runtii maanta waxay tahay sharaf aad u weyn inaan halkan kala soo qayb galo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo noogu yimid xilli wareejintan oo aan si gaar ugu mahadcelinayo sababto waa markii saddexaad 2017kii ilaa haddeer aan ku wada kulmayno xilli wareejin. Xukuumaddan dowladdan cusub markay dhalatay xilli wareejintii ugu horreysay uu noo sameeyey waxay ahayd anoo wasiirka dastuurka ah inaan xilka wareejiyo, iyo markaan wasaaradda xanaanada xoolaha tegay 2018kii iyo maanta oo 2021ka aan la wareegayo wasaaradda howlaha guud. Marka mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, waa ku mahadsan tahay inaad nagala soo qayb gashid xafladdan. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ee mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ii ogolaaday fursaddan maanta ay siiyey inaan mar kale aan u adeego shacabkayga, aan ugu adeego inaan mar kale ay u magacaabaan wasiir. Waxaan weliba anoo ka faa'iidaysanaa mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen fursaddan si gaar ah aan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo intii uu dowladdan madaxweynaha ka ahaa ay tahay markii saddexaad oo la ii magacaabo xil wasiirnimo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waa mahadsan tahay kalsoonida iyo fursadda aad i siisay inaan mar kale shacabkayga aan ugu adeego sidii horeba aan ugu adeegi jiray. Waxaan ballan qaadayaa dadaalkaygii iyo awooddaydii inaan sii kordhiyo oo horumar iyo marsida loogu gaari lahaa wasaaraddan cusubna aan kala shaqeeyo. Maanta waxay ii tahay fursad aad u weyn oo farxadeed, sababtoo ah muddadii aan ku soo jiray siyaasadda iyo dowlad u shaqeynta aan ugu adeegayay shacabkayga, waxay ii tahay maanta markii 11-aad ee la ii magacaabo xil wasiirnimo laga soo bilaabo dowladdii carta oon wasiirka maaliyadda ka ahaa ilaa maanta waa markii 11-aad. Marka waxaan fursaddaas cidii i siisana waa ugu mahadcelinayaa, waxaana mar walba diyaar u ahay inaan shacabkayga ugu adeego. Wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, intii aan joogay waxaan aada ugu mahadcelinayaa agaasimaha guud, shaqaalihii joogay, khubaradii nagala qayb gashay, la taliyaashii, sidii ay ila shaqeeyeen. Runtii waxay muujiyeen dadaal dheeraad ah, maadaama waqti adag lagu jiray shaqo badanna ay taashay. Waxaan xusuustaa mararka qaarkood inay shaqayn jireen waqtiyo ilaa iyo habeenkii, xataa saacado dambe oo midnight aan ku gaari jirnay wasaaradda shaqo daraaddeed. Marka aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, waxaan rajaynayaa wasiirka cusubna inaan sidaas oo kale ula shaqeeyaan ay gacan buuxda siiyaan. Ku dheeraan maayo wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, muddadii aan joogay khubaradaas uu hogaaminayay iyo shaqaalaha iyo agaasimiyaasha waxyaha waxay gacan buuxda iga siiyeen sidii loo diyaarin lahaa mashaariicdii uu sheegay agaasimaha guud, oo inaan dib ugu noqdo ma doonay intooda badan, oo bangiga adduunka iyo bangiga Afrika iyo European Union-ka intaba ay ka wada qayb qaateen ilaa iyo 5 mashruuc oo waaweyn oo intooda badanna u badan sidii loo kaalmeyn lahaa dadkeena reer guuraaga, gaar ahaan dhibaatooyinka abaaraha. Mashaariicda qaarkood waxa ay ka kooban yihiin sidii magaalo walba oo Soomaaliya waxa ugu jirta in loo sameeyo water catchment oo markuu roobabka da-aan meelo waaweyn oo maartay balliyo waaweyn oo biyaha lagu kaydiyo, waro waaweyn oo ahayn warooyinka yaryar. Dowlad goboleed kasta waxaa loo sameynayaa mashaariicdaas ugu jirta in laba gaari oo gaari maartay clinical ah iyo gaari kale oo laboratory wata oo meel walba mobile gaari kara. Runtii mashaariicdaas waxaan rajaynayaa inay qayb weyn ka noqon doonaan mustaqbalka abaarahan soo noqonaya iyo environmental shockska oo maartay mar walba dhibaato u keenaya reer guuraageen iyo xoolaheenna, inay wax weyn ka tari doonaan. Laga soo bilaabo 2018kii ilaa maanta, dhoofka xoolaha Soomaaliyeed kor ayuu usii socday. 2018kii waxay noqotay 2,800,000 oo kun oo neef oo Soomaaliya ayaa dhooftay. Waxaa ugu dambeysay sanadkii hore haddaan soo qaato 2020kii 3,100,000 ayaa dhooftay, iyadoo aan ku jirin xoolihii maxaa layiraahdaa xajka oo la socotaan coronaviruskii jiray awgeed aan u suurtagelin in la dhoofiyo. Laakiin waxaan fursad u yeelanay muddo 30 sano gudahood ah in aan diyaarino markii ugu horreysay in dowladda Sacuudiga, oo ah dowladda ugu badan ee qaadata dhoofka xoolaha Soomaaliya, ay u aadaan inaan la diyaarino barnaamij protocol ah caafimaadka xoolaha Soomaaliya permanently, xoolaha Soomaaliyana si joogto ah ay u dhoofayaan iyada oo aan jirin ilaa 30 sano markii xajka la gaaro unbaa naloo fasaxi jiray. Laakiin heshiiskaas oo dhammaaday markii ugu dambeysayna wafdi aniga aan hogaaminayo aan dowladda Sacuudiga ku tagnay, wafdigaas waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda oo maanta fadhiya, agaasimaha waaxda caafimaadka ee ka hortagga cudurrada
دكتور قيلي او خبير اه يا خبير كل الطريق وعريمه دوف كحولها الصومالي كنت خصوصي شق في عن وفدي السوق بتين وحقوينا بروتوكول كي جبي أهمبا إن لسكو سو راعي مرك الجرب هل قضب أو أها كاسنا يعود صدق جناح ستة ومرك هو وجري عذر لي هذا FMD أو أه عذر كل حولها ومرك هو أها إن باريتان لجوس مايو حولها جناح ستة إن نقعد صدق هذه عذر كاس باريتان لجوس مايو إن حولها دي بوصلنا قنايان يعني دولة السعودية حتى دولة السودان أو ويديستي أي كديدين أجاسمها جودة مرخاتيجا جوجا يا جاسمياشي وحياها ونال السعودي وحن كعصر الدولة السعودية ما دام باهي بدن أي دت كان الشعب كصومالي وقبان رافق حولها إن عذر كاس نلوجو بدلو باريتانكا نلوجو بدلو تلال نلوجو بدلو قدر كاس نوانا لقى سو أقولادي كريا وحن قصو حيران قاب كتلالكا إن نوع نغنا يو إن صوت ديارنو مدلو بتطبات جودة إذا صوت ديارنو خبرة الددال بدن أي موجين مركز سفر كسو نغني وأجاسمها جود وهو جامين هيو وأي ديرين وزير يريد الوزارة كحجين خبرك وإدريان وحكومة قيّة وزارة الدولة السعودية وحن رجينا إن أسبوعية الصوص هذا إنسير رسمية رافع حوالها الصومالية permanently والسعودية والسنة في ويران شن إلى لح من قادم دونان أيهل دونان حول دقتها الصومالية فرصة داسين كفاية دي سن دونان مرة بينا كل إرادو وزارة دم ووزارة بلارن كسودو وزير وحن رجينا يا أقاسمها جود يا تيم كيس خبرة يا أقاسمها شو جود سيدي وناكسنيد إلى سو شقيان إني ولا شقيان وزير كدعم وحدنا إكسيان كنتي مانتا وحد أرك جرتي سيدا بدن صومالي مركا وزير وزارة اللي قبل بدلو وزير كعسوة وزارة مركا وطاقو وحقود تقا جري وزارة وح بدن كان مغان دكومنتيشن صوتا وزير كعس وزير كبحا وحل بحجري لابتوب كيسا يلا تلياشا لشقيا أو هروسي سي قارين جري مركا وزارة دكومنت أولين يلو تقي جري مانتا ويكدوانتا وزارة حنان حوالها وحتى جيسا وزارة مشروع هالنقطه برنامج كحوار لو فين تسعودي هالنقطه دوكيومنتي سو حق عنتو كو هيا اغاسيمها غود يو اغاسمياش وحيا الى ترياش وزاره الجوج وحاني ان لا تغاي وزاره ان كلا بخاي ما جرتو marka nasiib baad leedahay inaad hesho nidaam dawladeed anagoo kiigsanayna sidaas oo kala rajaynayna insha Allah wasaarad walba in loo dhaafo oo sidaas nidaam kas dawladda lagu shaqeeyo oo dokumentiyada iyo khubarada gacanta laga saaro ay shaqada ku leeyihiin in hawlahooda qabsadaan aad iyo aad u mahadsantiin cafi iyo masamax ay igtiin kuwan la soo shaqeeyay kuwa cusubna waxaan rajaynayaa iyagana inay gacan buuxda iga siiyaan sida ay wasiirku la soo shaqeeyeen wasiirka